شركاً أو لغا أرهن سنة يحيرك إسقارسين تا صوماليا أو مدو سدح شاكا سعودي مقالة قروي عاسمة دبونت لان إيا واحا كسو غيب قلي وسيروي وكيلو كسعودي دولة دا صوماليا إيا دولة دا حبناها كا إيا شركة دا إسقارسين تا محلقا يا صوماليا قبا قبا دي شركاً أيا واحا لغا سو ساري قدبا دورا أو بنا دي بأيقوس لغو سماين إيا حيرك إيا تلوين كا أي سو تشيديين كغيب قلياشا واحانا قدبا دي كسو بحي ورباهين تاو أخريي عبدالرساق غسل أو كسعودي وزارة دا ورفافين تا إسقارسين تا بنتلان سيدا لو ماري يي حيرك إسقارسين تا قرنك مهيمة دا إسقارسين تا دالك مدنما دا وسارة دا إسقارسين تا دولة قبلاتك دا صوماليا واحانا لغو هشي قدبا دا صوص عضا qayb galayaashu waxay u mahadceliyeen wasaaradda isgaarsiinta dawlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya sida wanaagsan ay u soo abaabusay shirkan muhiimka ah. Ka qayb galayaashu waxay muujiyeen muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay xiriirka iyo wada shaqaynta wasaaradaha dawlad goboleedyada Soomaaliya, waxayna dhiirigeliyeen in la joogteeyo kulamada wasaaradaha isgaarsiinta dawlad goboleedyada Soomaaliya. qayb galayaashu waxay isla garteen baahida loo qabo in la helo xeerka isgaarsiinta heer federaal oo loo dhan yahay kaasoo waafaqsan nidaamka awood qaybsi ee ku dhisan ee federaalka. Ka qayb galayaashu waxay isla qireen in aan xeerka isgaarsiinta qaranka lagu darin tala soo jeedintii wasaaradaha isgaarsiinta dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena aan laga talagelin dhisidda guddiga maamulka hay'adda isgaarsiinta qaranka. Ka qayb galayaashu waxay soo jeediyeen in loo baahan yahay in maamulka hay'adda isgaarsiinta lagu kordhiyo min hal xubin dawlad goboleed kasta, sidoo kalena la tixgeliyo cabashada shirkadaha isgaarsiinta xubinna loogu daro. Ka qayb galayaashu waxay isla qaateen in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada kale ah. qaybta labaad waa xeerkan aynu ka hadlaynay. Qaybta labaad, qodobka shanaad, lixaad iyo tobnaad, sidoo kalena qaybta lixaad qodobadeeda 35-39 oo ka hadlaya maamulka hirarka isgaarsiinta. Wasiirka isgaarsiinta Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta hidaha iyo dhaqanka Puntland ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay shirkan iyo in wixii lagu muransan yahay laga xaajoon doono. sharciga waa la bedeli karaa, wax waa laga sheegan karaa, wax waa laga taban karaa, laakiin sharciga oo dhan lama tuuri karo. Marka waxaan ku go'aansanay in haddii aleedno sharciga dhexdii lagu shaqeeyo, sharciyadii golayaasha soo maray wasiiradu waxba kama bedelin, laakiin waxaa laga hadlay sidii sharcigan uu hirgeli lahaa xubnaha ka maqan iyo waxyaalaha la rabo in lagu kabo baa laga hadlay. Iyagana waa la isla meel dhigay, kumana keygaana ka soo baxay. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka oo ay ugu horeyso wasaaradda isgaarsiintu arrintaas inay tahay mar walba wixii ummadda Soomaaliyeed mugdi ay ka kala galo in aan maaragtay deynti la isaga yimaada la turxaan bixiyo. Garyaqaanka guud ee Soomaaliya Cusmaan Cilmi Duuleed oo si rasmi ah u soo xiray shirka ayaa bogaadiyey ka qaybgalayaasha shirka, wuxuuna ku baaqay in dalka dhaxal looga tago. Maadaama sharcigu uu yahay wax qof bini aadani sameeyey, waa dhici kartaa inuu cilado ka yimaado, laakiin waxaa loogu talagalay ciladaha in lagu soo xaasaga dhexdiisa. Xaqayn u leeyihiin inay soo jeediyaan in dib u eegis lagu sameeyo. Erega ma taqaanay wax ka bedelka, waxaa kaga haboon dib u eegis, in qodobada meesha ku yaallo dib u eegis lagu sameeyo, ayaga waa iska kaashanayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa arrintaasi dhammaystiri doona haddii Ilaahay yiraahdo. Aniguna ma taqaana wixii karaankayga inaan kaga qayb qaato oo aan dalkan looga tago wax ay dadka soo socda jiilasha isku dhaqaan aan uga tagno. Ayaan rajaynayaa. Ama Ciise Maxamuud, Star TV, Garowe.